wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa daafurtay wacyigelinta tallaalka cudurka dabaysha oo si rasmi ah u bilaabmaya 25-ka bisha. Sidwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Aadan Cilmi Diiriye oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay'adda UNICEF ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan bilowga tallaalka cudurka dabaysha. Soomaaliland ka bilaabmaya tallaalkii ciribtirka cudurka dabaysha. Haddaba waxaan bulshooyinka reer Togdheer gobolka Togdheer ogeysiinayaa lamiga iyo magaalada Berito oo bisha 25 tahay in la bilaabayo cudurkii dabargoynta tallaalkii kahortaga cudurka dabaysha. Haddaba dadweynaha iyo waajibaadka loo ogeysiinayaa miyi iyo magaalada inay u diyaar garoobaan oo caruurta keenaan waxa la tallaalayaa ka xalay dhashay iyo daashan jirka. Haddaba hooyo iyo aabo waxaan ogeysiinaynaa oo aan ka codsanaynaa inay caruurtiina u dadaashaan oo tallaalka miyi magaalada la tagayaa si beriga hore furuqa loo cidhib jiray ayaa cudurkan dabaysha loo cidhib jirayaa. Haddaba waxaa la idinka codsanayaa inaa u dadaashaan oo shaqaalaha soo dhaweysaan oo shaqaalaha idmiyi magaalada idin maraya gacan siisaan oo caruurta la tallaalo. Kadib halkan maanta waxaan ku daafuraynaa oolihii cidhibtirka tallaalka dabaysha oo birita ka bilaabmi doona gobolka Togdheer iyo dhammaan Soomaalilandba, soconna doona ilaa 28-ka bisha, halkaasoo ilmo kasta oo ka yar 5 sano ilaa marka ay dhashaan la siin doono haddii ilaahay ka dhigo. Marka waxaan ku boorinaynaa dadweynaha, hooyooyinka, waalidiinta dhammaantood bayna ka qayb qaataan. Dalkeenna laga cirib tirayo wuu soo noqnoqonayaa. Isku sheega waa wax joogto ah. Joogtada waxaa loo joogteeyey in laga waayo qof inaga ilmo caruur yaro maxaa dhahdaa caruur 5 sannadood ka yaro inaga curiyaanta marka laga waayo markaasaa laga yaabaa in la joojiyo. Waa wax inoo socon doona. Waxaan idinka codsanayaa bulshada iyo hooyooyinka, waxaan idinka codsanayaa in aad maxaan idhaahdaa berri laga bilaabo oo 4 maalmood ka socon doono nawaaxigan aad ku nooshihiin. Waxaa ka saaray ubadkiisa inuu tallaalkaas siiyo shaqaalaha caafimaadku gobolba imaanayaan, walaalada imaanayaan, xaafadaha imaanayaan, miyiga imaanayaan, way idiin helayhiin. Marka yaalka qofkii meel ka tegayowna jaarkaaga ku ballan si ay tallaalka u sii siiyaan. Maxamed Matan Gabalaax, Aerial TV, Burco.